kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala socotay. Halkani waa duyo dheer media. Waa habeennimo isniina, taariikhduna waa 5-da bisha 4-aad 2021-ka. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeenna habeennimana waxaa ka mid a shirki madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada uga soconayay magaalada Muqdisho oo lagu kala kacay, iyo faahfaahin dheeraada oo ku saabsan James Aswan wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliyana waxa uu ku macneeyey arrimo la yaab leh weerarkii lagu qaaday ciidamada dowladda maalinnimadii shalayto, iyo waxa uu ka yidhi madaxweynaha galmudug Axmed Cabdikaariye qoorqoor oo ka tegay magaalada Muqdisho aadayna magaalada Dhuusa Mareeb ee caasimada galmudug, khasaare dheeraada oo ka soo baxay qaraxii xalayto ka dhacay magaalada Muqdisho, iyo guddoomiye Cumar Filish oo war cusub ka soo saaray, iyo dowladda dalka Turkiga oo si weyn u cambaaraysay qaraxii iyo weeraradii shalayto iyo xalayto ka dhacay magaalada Muqdisho. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan wararka habeennimo ee jurnaalka Duyo Dheer Media ee daawasho wanaagsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, ku soo dhawaada qodobadaasi aad maqasheen iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Aan ku bilownay shir magaalada Muqdisho uga soconayay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa lagu soo warramayaa in lagu kala kacay kadib markii la isku mari waayey qodobo dhowr oo dhinacyadu ay kala wateen. Shirka u dhexeeyay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ee looga hadlayay ajendaha shirka doorashada ayaa muddo hal maalina la joojiyey, sida ila wareedyo lagu kalsoon yahay ay saxaafadda u sheegeen. Kulankii maanta oo ahaa maalinkii labaad ee shirka ayaa soo dhammaaday iyada oo aan wax heshiisa laga gaarin dhammaan qodobada la isku hayo ee ku aadan ajendaha shirka la doonayo in looga hadlo arrimaha doorashooyinka dalka. Dhinacyada Soomaalida ayaana la sheegay in qodobkii ugu horreeyey ay shalay iyo maanta dhaafi waayeen, taasi oo sababtay in shirka uu socon waayo gabi ahaana la joojiyo markii isu soo dhawaansha uu goobta ka dhalan waayey. Madaxda Soomaalida ayaa la sheegay in berrito ay soo samayn doonaan la tashiyo dhexdooda ah, iyaga oo kulan dib u bilaabi doona maalinta Talaadada ah. Hase yeeshee, waxaa suurtagala in hakadka uu kasii dheeraado hal maalin, maadaama oo dhinacyada meesha isugu tegay si weyn ay u kala fogaadeen isla markaasina uu shirku socon waayey. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha muddo xileedkiisa u dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu diiday dhammaan qodobadii ay wateen Axmed Madoobe iyo Siciid Dani ee ay doonayeen in ajendaha shirka wada tashiga lagu soo daro, taasi oo keentay ismarwaaga lagu kala kacay. Waxaa qodobadaasi ka mid ahaa madaxweynaha uu diiday yareynta awoodda madaxweynaha ee xilliga kala guurka ah, weerarkii 19-kii February lagu qaaday dibadbaxayaasha iyo qaar ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha, iyo in la ballaariyo ka qaybgalayaasha shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mowqifkiisa waxaa ku raacay 3 madaxweyne maamul goboleed ee taabiciinta ah: Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garen, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, iyo madaxweyne Guudlaawe, halka Cumar Filish la sheegay in isagu uu shirka ka qayb galay balse uusan cod ku lahayn. Madaxweynaha galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo Guudlaawe ayaa la sheegay inay si gaara ay uga diideen Siciid Cabdulaahi Dani iyo Axmed Madoobe in ay ka hadlaan wax khuseeya arrimaha magaalada Muqdisho, sida weerarkii 19-kii February iyaga oo ku dooday in aysan matalin isla markaasina dadkii matalay Muqdisho ay goobta joogaan. Soomaali qabiilayay wax ku kala qaybsatay, haddana waxaa sii jira maamulkii Muqdisho matalayay iyo gobolka Banaadir ayaa goobta jooga, sidoo kale raggii qabiilka ku matalayay oo ah Qoorqoor iyo Guudlaawe ayaa jooga. Sidaasi darteed, Siciid Dani iyo Axmed Madoobe loogama baahno ayaa la yidhi in ay ka hadlaan arrimaha la xidhiidha wixii ka dhacay magaalada Muqdisho. Shirkani ayaa waxaa goob joogan ka ahayn beesha caalamka oo ay suurtagal ahayd in ay kala dhexgeli lahayd dhinacyada Soomaalida. Ma cadda sida xaaladdu ay ku dabay doonto, hase yeeshee dad xogogaala ayaa waxa ay sheegayaan in aysan soo muuqanin rajo ayna arrintani ugu dambayn ku dhammaan doonto.
فرجلين توسا أو بيش عالم كو أي فرها لجشو يدا أم دحويني هوري سوماليا حسن شيخ محمود أو أرما هني ما تكاه ليا أم دحوينا فرماجو فرين أو أديري أو كرها هي مدحوينها وحن كلا تلين لها إني جانس كو كفاية دي توز لمركاسنا شركة مدحدا سومالي دو أي أو فرديان مجال دا مودشو أو دمايو أو لإسو تناسلو هدي ما تا جانس كني سومالي أو كبربرو وحين نقن دون تا إني سومالي لغة يرو لإسو نجيو مجالو ينكا أديس أبابا كمبالا أما جبوتي سداسي درتد وإني لغة هرتغو وحيابها سي فول حمد نقن دونا وانا إني مدحدا سومالي دو أي إسو سور لوادان أيا فرين أمان تا أدري مدحوين هوري حسن شيخ محمود مدحوين فرماجو أو كشيغي دنگا kale madaxweynaha galmudug axmed abdi kaariye qorqor ayaa waxa la sheegay in uu ka baxay magaalada muqdisho madaxweynaha galmudug axmed abdi kaariye qorqor ayaa galabta ka baaqday safar uu ku tagi lahaa magaalada dhuusamareed kadib markii uu gobolku ku dhacay diyaaraduhuna ay ka cududaarteen in goor habeennimo ah ay ka degaan magaalada dhuusamareed qorqor ayaa maalinimada berrito waxa uu tagaya magaalada dhuusamareed maadaama oo ay ka dhamaatay muddadii 45 cisha ahayd ee dastuurka galmudug uu ogolaanayay in madaxweynaha uu ka maqnaan karo deegaanada uu ka arrimayo safarka madaxweyne qorqor uu maalinimada berrito ku tagay magaalada dhuusamareeb ayaa ku qotomay kaliya in uu soo qaato ogolaanshaha waqti kale oo deegaanka uu ka maqnaan karo dad u badan xil dhibaano iyo wasiirro ka tirsan galmudug ayaa galata soo xaadiray garoonka diyaaradaha ee magaalada dhuusamareeb si loo soo dhaweeyo madaxweyne qorqor balse gabal dhici ayaa lagu wargeliyay in safarka uu baaqday oo diyaaradaha ay diideen in xilli habeennimo ah ay ka degaan magaalada dhuusamareeb waxa uuna baxayaa berrito subaxa hore sida lagu ballansan yahay xildhibaanada qaar ayaana durba bilaabay guux siyaasadeed maadaama oo 45 ee dastuurku uu ogolaanayo in madaxweynaha uu ka maqnaado deegaanka ay caawa ku eegtahay madaxweynaha galmudug markii uu maalinimada berrito subaxa uu tago magaalada dhuusamareeb ayaa waxaa la sheegay in gelinka dambe ee isla berrito uu dib ugu soo laabanayo magaalada muqdisho ama ugu dambeyn maalinta talaadada gelinka hore shirarkii hor u dhaca u ahaa shir weynaha xalka looga gaarayo khilaafka doorashada ee labadii maalmood ee la soo dhaafay efesoniya uga soodaya hogaamiyayaasha soomaaliya ayaa maanta waxa uu ku soo dhammaaday natiijo la'aan waxaa la qorsheeyay in shirka laga soo nasto maalinta berrita ah isla markaasina ay madaxdu soo sameeyaan la tashiyo la xidhiidha qodobadii la isku mari waayey si maalinka xiga ee talaadada loo sii ambaqaado wadahadallada loogu gogol xadhayo shirka guud dhanka kalena wakiilka qaramada midoobay ee soomaaliya james aswan ayaa si adag uga hadlay weeraradii shalayta lagu qaaday xeryaha ciidamada militariga soomaaliya wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan soomaaliya james aswan ayaa maanta ka hadlay weerarkii maalinnimadii shalayto dagaalyahanna ka tirsan kooxda al-shabaab ay ku qaadeen xarumaha ciidamada dowladda ee awdheegle iyo bariire ee gobolka shabeellada hoose james aswan ayaa weerarkaasi ku tilmaamay mid muujinaysa heerka ay gaarsiisan tahay nafurnimada maalin kasta ay sameeyaan askarta ciidamada dowladda kuwaasi oo dagaal adag kula jira kooxda al-shabaab waxa uu si weyn u cambaareeyay weerarkaasi isaga oona ciidamada dowladda ku sifeeyay geesiyaal u dagaalama badbaadinta dalka iyo dadka soomaaliyeed waxaan si adag u cambaareynayaa weerarada lagu bartilmaameedsaday ciidamada soomaaliya ee xoogooda iyo naftooda u huray dalka tani waa mid si cad inoo xusuusinaysa nafurnimada maalin kasta ay samaynayaan askarta soomaaliyeed ee sida geesinimada leh u dagaalama si ay u badbaadiyaan soomaaliya iyo dadkeeda intaba ayuu sheegay james aswan sidoo kale waxa uu ka tacsiyeeyey ciidamadii ku dhintay weerarkaasi oo shalayto ay ku qaadeen dagaalyahano ka tirsan kooxda al-shabaab halka kuwa ku dhaawacmayna uu u rajeeyay caafimaad degdega waxaan taasi tiiraan yale u dirayaa dadkii ku dhintay waxaana caafimaad degdega u rajeynayaa kuwii ku dhaawacmay ayuu sheegay saldhigyada la weeraray ee awdheegle iyo beriire ayaa waxaa ku sugnaa ciidama ka tirsan xoogga dalka gaar ahaana guutooyinka gorgor iyo ciidanka ilaalada madaxtooyada ee ururka lixdanaad oo horay deegaanadaasi loo geeyey dowladda ayaa dagaalkaasi ka sheegatay guulo waaweyn halka taas beddelkeedana ay sheegatay al-shabaab oo baraha bulshada ay ku leedahay ku baahisay in dagaalkaasi ay ka dishay ciidamada dowladda ilaa iyo 47 askari ayna ku furatay saanad ciidan ilaa iyo 6 gaadiidka dagaalka ah inkasta oo dowladda
dowladdu arrintaasi ay beenisay. Dhanka kalena qariixii xalayto ka dhacay magaalada Muqdisho khasaarihiisa ayaa sii batay, waxaana ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxaa weli isa soo taraya khasaaraha rasmigaha ee ka dhashay qariixii ismiidaaminta ahaa ee xalayto ka dhacay xaafadda saddexda geed ee degmada Shangaani, kaasi oo geystay waxyeelle isugu jirta dhimasho iyo dhaawacintaba. Dhimashada ayaa waxa ay gaadhay sida la sheegay ugu yaraan lix qof oo uu ku jiro ismiidaamiyihii fuliyay weerarka, waxaana sidoo kale dadka ku dhintay qaraxani ay u badnaayeen dhallinyaro ku shaxaysay maqaaxi ku taalla agagaarka saldhigga degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Maydka dhallinyaradaasi ayaa maanta waxaa lagu aasay qubuuraha ku yaalla magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filishe ayaa warka soo saaray qaraxaasi, waxa uuna marka hore tacsi u diray ehelada dadkooda ay ku dhinteen qaraxaas, isaga oo kuwa ku dhaawacmayna u rajeeyey in Allaah uu siiyo caafimaad degdega. Aniga oo ku hadlaya magacayga kan maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar, waxaan tacsi tiiraan yale u dirayaa qoysaska iyo ehelkii ay ka baxeen walaalihii Soomaaliyeed ee ku shahiiday falkii bahalnimada ahaa oo ay argagixisada ka geysteen goobo ay bulshada isugu yimaadaan oo ku taala degmada Shangaaniye. Waxaana sidoo kale caafimaad degdega Alla uga baryahaya kuwii ku dhaawacmay, ayuu Cumar Fili sheegay. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed in loo midoobo dagaalka adag ee lagula jiro kooxaha Al-Shabaab. Waxaa hubaal ah in Al-Shabaab ay ku fashilmeen in ay ku soo gabbadaan diinta Islaamka oo ah mid suuban oo naxariis badan. Argagixisada waxa ay si bareero uga soo horjeedaan nolosha iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed. Sidaasi darteed waxaan ugu baaqaynaa bulshada gobolka Banaadir in si wada jir ah meel looga soo wada jeesto ciribtirka cadowga Soomaaliyeed, ayuu Fili sheegay. Si kastaba, muddooyinkii dambe ayaa waxaa soo xoogaysanayay falalka ammaan darri ee ka dhacaya gudaha caasimada, kuwaasi oo isugu jira qaraxyo iyo sidoo kale dilal qorshaysan. Dhanka kalena, Soomaaliya ciidanka milatariga ee Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in deegaano ka tirsan Galmudug ay kala wareegeen ururka Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaana qeybta 21aad, ayaa maanta la wareegay deegaano ku yaala koonfurta magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo ay horay ugu sugnaayeen dagaalyahanna hubaysan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in dagaal kadib ay qabsadeen deegaanada lagu kala magacaabo Sinqaro iyo Labidule oo ka wada tirsan gobolka Galgaduud. Sidoo kale, saraakiisha ayaa waxa ay xuseen inay la wareegeen fariisimo ay kooxda Al-Shabaab ku lahaayeen, halkaasi ayna ka soo furteen saanad ciidan iyo hub sida ay hadalka u dhigeen. Militariga Soomaaliya ayaa haatani dhaqdhaqaaqyo ka wada duleedka magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi oo lagu baadigoobayo raggii ka dambeeyay weerarkii shalayto ka dhacay halkaas. Xaaladda ayaa ah hadda mid kacsan, waxaana dadka deegaanka ay cabsi ka muujinayaan in dagaal uu ka qarxo deegaanadaasi, maadaama oo ay socdaan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo xoogan. Shalay ayay ahayd markii dagaal ka dhacay duleedka caasimada Galgaduud ee Dhuusamareeb lagu dilay sargaal sare oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhanka kalena, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu uga digay arrimo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, oo sidoo kale ah guddoomiyaha xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka ee UPD, qaybna ka ah madasha la baxday Badbaado Qaran, ayaa madaxweynaha waqtigiisa u dhammaaday uga digay in fashil uu u horseedo shirka hadda ka furmay Afasoniya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu horreyntii sheegay in xilligani madaxweynaha waqtigiisa u dhammaaday oo haysto fursad uu ku xallin karo khilaafka doorashada oo kala dhaxaysa maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ka biya diidan hannaanka doorasho ee ay gadaal ka riixayso dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu carabka ku adkeeyay Xasan Sheekh Maxamuud haddii maanta uu rabo madaxweyne Farmaajo in heshiis la gaaro madaxda maamul goboleedyada, waxa uu haystaa jaanis qurux badan oo isha lagu wada hayo. Haddii uusan doonaynin in heshiis la gaaro oo ay dalka doorasho ka dhacdo, iyadu waa weji kale, balse hadda kadib lagama maqli doono ma aynaan helin jaanise aynu ku dhammayno khilaafyada ka taagan arrimaha doorashooyinka, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud.
waxaan isleeyahay madaxweynow, maanta Janice ayaad weli haysataa oo talaa way kula gudboon tahay xaaladda Soomaaliya, yaysan dhaafin shirka Afasoniya, berri Kambale, Jabuuti iyo Addis Ababa ayay noqonaysaa in arrinta Soomaaliya loogu fadhiisto haddii aad ku dhammayn weydo teendhada Afasoniya ee madaxdu ay u dhantahay, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo fariin u dirayay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dhanka kalena dowladda Turkiga ayaa warsa xaafadeed dheer waxa ay kasoo saartay dagaalo xooggan oo shalayto ka dhacay Soomaaliya iyo weliba qara xalayto ka dhacay magaalada Muqdisho. Warsa xaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga ayaa si adag loogu cambaarayay weeraradii Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigyo ay ciidamada milatariga Soomaaliya ku leeyihiin magaalooyinka Awdhigle iyo Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Qoraal ka soo baxay dowladda Turkiga ayaa ugu horreyn lagu yidhi waxaana jiyay oo aanu la walaacnay in aynu helno wararka sheegaya in askar iyo dad badan oo rayada ay naftooda ku waayeen Soomaaliya maalinnimadii shalayto oo ay taariikhdu ahayd 3 bisha Abriil. Weerarradii argagixisa ee lala beegsaday ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo dadka shacabka ee aan waxba galabsana waxa ay nagu rideen walaac, isla markaasina waxaanu ku qasbanaanay inaanu ka hadalno arrintaasi. Qoraalkani wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaa intaasi ku sii daray waxa aynu si adag u cambaaraynaynaa weeraradani foosha xun ee argagixisa, waxaanuna si kal iyo laaba ugu taasiyeynaynaa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee aan walaalaha nahay, waxaana Alle uga rajaynaynaa intay ku dhimatay inuu naxariis waasaca siiyo, inta ku dhaawacantayna uu siiyo caafimaad degdega. Sidoo kale dowladda Turkiga ayaa mar kale qoraalkani waxa ay ku ballan qaaday in ay sii garab taagnaan doonto Soomaaliya, si gaar ahna ay uga gacan siin doonto la dagaalanka waxa loogu yeedho argagixisada sida qoraalka lagu sheegay. Turkiga waxa uu sii wadi doonaa go-aan kiisa ah in uu garab istaago dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Dhinacooda marka laga hadlayo argagixisada ayaa lagu soo gabagabeeyay warsa xaafadeedkani ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga.